Nabadu waa furaha nolosha, nabad la'aan waa nolol la'aan. Soomaalidu waxa ay ku mahmahdaan nabad ayaa naas la nuuga leh. Dagaal wiil kuma dhasho, ee wiil ayaa ku dhinta. Soomaaliland 28 sano ay jirtaba, waxa ay ku soo nabad yacaan maashay, barwaaqo iyo baraare. Qof walba bulsho meel degan kamid ah, isaga ayaa ku nool nabada ee iyadu kuma noola. Waqtiyadii kala duwan ay Soomaaliland soo jirtay wixii khilaaf ay soo kara dhex gara xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka waxaa lagu dhameyn jiray isu tanaasul isu dulqaadasho iyo isafgarasho umidba midka kale u tanaasulo isagoo awoodi kara talaabooyin badan diinteena suuban ayaa ina faraysa inaynu ilaashano nabadeena haddaba bilihii ugu dambeysay waxaa Soomaaliland ka taagnaa xaalad siyaasadeed akiran taasi oo u dhaxaysa xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi taasi oo sababtay in shacabka magaalada Hargeysa sameeya maalinimadani maanta ah mudaharaadyo ay ku dalbanayaan xaalad siyaasadeed oo ka duwan tan uu dalku ku jiro haddaba waa kuwan culimaawdiin cuqaal wax garad dhalinyaro sharaxaya qiimaha ay nabaddu u leedahay bulsho walba oo meel ku nool annagoo hoggaankii dhaqanka waxaanu bulshadeeda leenahay guud ahaantii bulshada Soomaaliland markaan leenahay waxa kamid ah xisbiyada qaranka waxa kamid ah xukuumadda waxa kamid ah golayaasha qaranka waxa kamid ah shacabka weynaha Soomaaliland waxaanu dhammaantood ugu baaqaynaa inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo jirtaanka sababtoo ah nabadgelyada ilaalinteedu Soomaaliland waa tii halka ku soo gaadhay soddonkii sano ee ugu dambeysayna haddana ay hoggaanka dhaqanka ee Soomaaliland intii dhimatayna ilaahay hawl maxariisto intayada noola allaha ku garab gala ee waxaanu habeen iyo maalin soo taagnay inaanu cid walba nidhaahno nabadda ha la ilaaliyo haddayin madaxdii shalay haddayin madaxda maanta iyo haddayin kuwa soo socdaba waxaanu leenahay wixii aanu oran jirnay waa nabaddu nabad baa naas la nuuga leh waynu la soconaa wadamada dariska iyo dunida maanta wax ka taagan cidna loo sheegi maayo nabadgelyada cid maanta laga ogol yahay inay ku ciyaarto hadday xisbi qaran tahay iyo hadday dowladdaba tahay midnaba kama ogolin taanu maxaa dhaqmeed waxaanu ka doonaynaa inay isu tanaasulaan oo ismaqlaan oo dalku ku dhismo sidii uu ku socday uu ku socdo maanta haddii hoos laynu celiyo oo aynagu inta aynu dhalana khasaarto oo iska hor imaaday ay dhacaan mudaharaada dhacaan oo hooyooyinka tamaandhada iibinaya ee caruurta ku quudiya jaamacadaha kaga soo saara la boobo wax dana oo inoogu jirtaa ma jirto waarbaabanaa oo shirkayga jiray daaran yahay shaqaaqadan iyo inta yare ah xisbiyada ka timi xalay nabadgelyo darada keentay ayaanu ka hadlanaa waxaanu leenahay nabadgelyadu marka hore deynaa ku nool nabadgelyada nabadgelyada ku nool deynaa laguma noola waxa aynu ku waa aynu ku dhaqanno ee aynu ku dhaqanayno ee aynu ku saaxayno kula toosnaa nabadgelyo weeye nabadgelyada ninka ilaashan waaya ee waxa weeye waa niman Soomaaliland ahay weeye nabadgelyada darada ninka ku farxaana waa niman Soomaaliland ahay taa waxa loo nabadgelyada guud la ilaaliyo ee waxa kale oo sheegaya hadii la arin siyaasadeed hadii lagu wada hadlo weligeed Soomaaliland waxay ku noolayd inay wada hadal de ku talaashiso wada hadal inay miiska lagu soo celiyo ayaa ahayd in lagu wada hadlo in magaranta arrimahaas magaranta nabadgelyada in lagu dhameeyo waxa magaranta lagu wada hadlo weeye in nabadgelyada la ilaaliyo oo shacabka horta nabadgelyadiisa ilaashada mucaaradka waxaanu leenahay dee waxa weeye dastuur baa jira oo soo mara wixii ay garan weydaan dastuurka uu soo marayo shuruucda uu soo mara xukuumadana waxaanu leenahay dulqaad hal la muujiyo dadku waa dadkiini dulqaad muujiyo waxa weeye wixii idee waxa weeye meeshii kursigii lagu fadhiyay idinka ku fadhiya amarkii inay idinku baa haysta dadkuna waa dadkiini idinkuna dulqaad muujiya oo tanaasul isu sameeya diinteena suuban ayaa ina faraysa inaynu ilaashano nabadeena wallahi wa barakaatu marka qofka ka soo horbaxdaba inaad culad ula soconine aad nabad ula socota ayaad u cadeynaysa markaad leedahay nabadgelyo dushaada ha ahaato markaynu kala tagaynana nabadaas la isku sagootiyayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa sii socodkii iyo soo socodkii labadaba islaamkeennu markaa aad iyo aad buu dhiiriyey rasuulkuna sallallahu calayhi wasalam xataa wax kala daayo
wuxuu diiday qofku walaalkiisa muuminka inuu ka nixiyo oo alaabtiisi uu ka qaato isagoo ku ciyaaraya ama hubintu uu la soo baxay inuu ka nixiyo in qof la dilo daah laakiin inuu ka nixiyaaba xaaraana oo qofkii uu naxo oo alaabtiisi uu waayo ama hub iyo lagu bajiyo haba ciyaaraya qof markaad eegto qur-aanka iyo xadiidkana waxyaabuu ilaahay noogu mana sheeganayo waxaa ka mid a inuu nabadgelyayna siiyey nimankii carbeeda islaynaya ee qabyaaladda isku diilaya waxa alle ugu mana sheegtay inuu nabad siiyey liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu rabba hada albayt aladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf ilaahay ha caabudeen ilaahii gaajada dee raashin ka siiyey ee gaajadii ka saaray cabsidiina ka saaray marka cabsida iyo shayga la yidhaahdo qaxoontiga iyo gaajada wada socda iyo cabsida marka taasina waxay tilmaamaysaa un qiimahay nabaddu leedahay iyadaa sahlaysa horumarka inay dadku ka horumaraan dhinaca diinta waxbarashada iyo inay adduunyada wax ka qabsadaanba marka wax laga maarmi kara ma aha waa nasashadii sacaadada iyo raaxaduna waxay ku timaadaaba nabadda oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramayay tiirarka ay nolosha macaani ku taagan tahay wuxuu tilmaamay man asbaxa aamina fii sirbihi mucaafan fii badanihi cindahu quutu yowmi faka'annamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha qofka isagoo nabadgelyo qaba reerkiisa ku dhex waabariista masaariiftii uu cuni lahaana haysta jirhkiisana u caafimaad qaba adduunkiiba waxba kama maqnaba marka wuxuu u horreysiiyey rasuulku oo caafimaadkii uu ka horreysiiyey oo cunnadii uu ka horreysiiyey man asbaxa aamina fii sirbi qofka waagu uu baryey isaga oo reerkiisi iyo ummaddiisii la jooga nabad qaba haddaanaad salka ka fadhiina musbaarkii nabadgelyo darradu kugu taagan yahay ood firdhanayso waxala wax kuu dhadhamayaa ma jiro. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.